riyale arwaan iskeerta ina xiradad bii weydi bal waa kuwa seeg gabigooda ba afar waxa ka sii nuucday afar duqood ba ka sii nuucday labada wax xaro idan hadan laga helin cadeysna laga helin waxaan waa tan barwaaqo tan kala xabanayna arwaan iskeerta ina waxna naga daa intaana uma bahala halaye uma waa kuwa seecid dooni saaka haysta oo maana daba joog karaya toban riyaaye neefida aniga daa wax iskeertayna tuleenka ilaahay baan u shaqateynaa yurka dadkii waqab dulka ilaahay baan u shaqateynaa maxaan ugu xilxilay waxaan meen waalana falan oo dardaran dadib u dambaysaba nagu aragtaa arar doome war soo galaysa lahayn naga dayabaanu dinay wax anuga day war naga tagaysta war noo soo tagay naga wallahi waxaan ku tulay waxaan ma gaga qaaday war saa naga qaadi ayo war noo iska tagay nimaga soo gashay magaalada maxay xan gaalada maxay wallahi hadda amar tan baxo anigu tumfalay daba gasha waxaan meedkii la barta laga ururay aan maxaad nimaga soo gashay magaalada hadda taan soo galay aan anaga aan meera wax tiriga wallahi hadda tiga soo daba qaadsiye billahi ya tilla anaga inamada iyo qof fiin ma magaalada iska soo galay adan kula hadlayaa bal hadan maanu kula leena dhamayso kasi kale daaniyo ninkan ma ma ka hayaad ma aus ka amanta soo lagu soo goosto war arin baan ku weydiinaynaa arintaada dhamayso nala hada war yaa ragal xafadini war yaa ma la naxsanayaa war ma la ka hadlayaa sida sida iyo ordo naga hada hana kin daba tubay war yaa arade miya war saa taymi nani weynahay haye horta dantayda iga dhageyso wadanta maxaa maxaa danta ka dhigaysa noocma warna adeer howl baan magaalada u imid haye anoo jeeri ku raago jixiyada miigeena jilbadhid ku taaliya jilabkana ilaha gayo tabadka aan ka fogaan jeerin aan ka baqaana jeeska uu ila haysto ayuun bu jirkan weyn iyo joogintu la carabay jidhaanti baaroora maxay galay ana jeelkan haystay tugta ciil ugu beerto jiq baan taala ahay jid kale cagta saara shahada abruuca weyna taama baan ka maqlay jirida xoolaha raacda jicsina la imaan qoro jeeb ku eegan badhna anoo jiilay haraad ku jilcay baan u dhawaaqay jeerkan kuna hayaala adigu ha war jamaadka adduunka jid aan galaday iyo jiwana lay diran maayee deeb gal aadan ka garanaya abaar kula taagna waxaa diina taagan tahay dad muqul baad raacaysa wadaad qaadaysa waxaan dadka ku doon guriga ama dalaad waa ciyaalkiyo dad waxay ugu arkeen mala magaalada aan ugu arkeen naadir maxay ku yaal waxa kugu yaala gabigaagu waa soo digan yuf yuf gaay macawis taxaga dambo u gaaban xagga hor u dheer iyo soo qaatay shaar fudhaqsan kaas mar awran kaas ruul ii dibinaad ya suraal ka maadeer ka waan maxay waxay ii dib ordo de in yen dad ku joogin magaalada war magaalada ilaa war magaalada saddex nuux hadaad ku haysan guriyaad ka soo baxdo haye in hudheela dabada ku hayso haye iyo inana saaxiibtii friends saaxiiba ha barandu ku shaqaan saaxiibnaa habla saaxiib maxay hayay
تلوح حكيم مرينا ذي البيش بسارد ويلة يا الملاس وقلبي ده بلغتي والله بالله تلا لك بس كده بس لقيس كيو قرن موي يا تلوح حكيم مرينا تكلم حوسة بيجر هالمات بسارد ويلة يا أروح على جاه حيسته أكيد أريان أروان نبضه أربعة موال يجي موال موال بدي بسه يا لمر كي دابنا كرانا يا إم كمان كرنا لايكرا نعم يا نعم وحوي ونو هذا بحب كل دوين كان يخني من راح بحب كل دوين ها هدول سادو يا هدول ولا مقالة ثانية لمر بخو كرا ما هي موال واحد دوني ينقاطه موال هذا واحد كويدي خلاص كريجو مكون ها وراي واحد كويدي aan horta magaalada magaalada waxaan ugaayay miyiga waxaan ugaayay telefoon lagu dhaqan kari maayo waa doogtay sanadka maanta war xoolaha ay fiican tahay laga yiri maayo qolas kari xoolaha qaatay balaa mobilada waa ruuxan ku yidii inaad arwayaan mid kalena arin kalena waan soo waa tiideen aad ma waa ka ogeyaa waa taqaan ma yaa taamre ha ha record buu yahay miyiga igu keeno waa ka ila hadda soo BBC ka dhigaysan jiray markeen waxa ka shaqeynaa online BBC ka dhigaysan jiray marka way yar xumaatay magaranaysa waxa ma xumaane waan ismaqli weynay uu in yar tashuush wax ma daayna iyada anagay dabayshana ibn yar dhaxmareen wax yar inaad arwaan ka yar saar magaranaysa aan de ka saaro mowlada nabidan kuula soo waa kuula saad leeyaa kulli ilaa magaalada ay muqayno nin weyn magaalada yimid inay rag is sii barta waa mustaqbal deen ruuxa ku goori ah oo bigas ka dhigo ha bahalkan war ma ila alabta way soo amba dooray haye waradiga nimaqli weesidi ha bahalkan iyo waa shaqo ugu doonaya ma barkood waradi war u hadlayde waan hadlayde tuu dibe ka laab garaa garaas war waxan qoray ma kirgood ka hadlay kirgood ka hadlay ugu dambeeyay warkood ka wax ka hadlay waxaan ka garanayna hada intaaba ila hadda ka baxayso fm iyo adoo ma garanayna tuu dibe ka laab garaas war ila aanu kuma kala maad salaan hareeri tii saaku waa niyo nin cod weyn ba ka hadlay duuguba bakalay anigu waa horta xilaya lama yeganayni hadaba waxaan ku horeey kaas oo aad keentay mooye ka hadlayay ma isaga baan keenaa waa hadalkiisa ka hadlayay mooye ma hadalkiisa uu lahaa baad iga doonaysaa koodi isaga ninki ma yahay waxaan ku horeey ninka ka hadlay aad rekordka keentay mooye ma hagaagayay qabo waa yahay hadalku dambeeyay uu lahaa baad iga doonaysaa hadalku dambeeyay uu lahaa waxa tii aad arbiibi waxay ahayd baan maraynayaa war waxay ahayd baan maraynayaa ayaan bay ahayd aan jimcaaho falanqaynta iyo muyo xayad wax ka dhigay ma fahmin deeyadu weyn aad erada garanayo reer magaalada nimankiina adiga ah ila maradooda ahayda waxaad ku tiraahdaa deen aad aan maxaa aan maalaxaal ahayd in number code ka xumaaday reer miyo aan de arintan gali karin kumu ha kumu ha ya kumu deen nimankaas sunbu cabsiraan hareer yahay kamid un buu labadaan uma kala hubey haya hayna ha wallahi bilaa shaqo ugu doonay deen arintan dhameeyo kowdi shaqo ugu doonayna waan kula saadlaya haye kowdi ye keema ku wanaagsan miyiga aad yaqaan afoon hadaan noqdo deeyo mobilada loodig waxaan ma waaran record ka hadlay ee tashuush ka yiraana dhaxmar ah horta mobilada loodig record ka garamay waxaan aadan naga tagnay ugu nikan waan waxaan soo doonaa waxaan tamir baan qaatay maxaa qaatay inta la tartaa asha bulba qaatay rag bala rag baale ke oo la tarto ana ibsan karaa yar naga aqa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 a
إنن طبيعة سفهم قدرين مرو إني ما بلاد إني ما دخل حشوت كلا ضمبين أنت بريح ألا جورس إنن إن أدون هاي صوص ك كوا جحش سنة ألا جورس مد إن رير كود قاس يرن داعيا ألا قعر أنا أقول لكن أنت صو فراقه منا ما جورس سكمرادين مقرانه صح واضح مو غادي يهرب مش كذا افرت كذا ثلاث دار تري بقى كاميراتي واضح هذا ما قرصتي ما قرصتي ما تقرصن نور هذا المقاله ده مرتين تشوفني وحيا بحق يا بها ما طبيعه هاي كنت وانت مقاله بابور عام كرتشوكسري
إن عصر كذا كيسا أبلغ روح بدن وصل أنا وين جورس ذي ما جرت أنا وين تنجورس ذي أيان المير سودي ما خلوا قلها إيه وين لنجورس حاكم مولي وين لنجورس سودي ما قلها تهرا رنا تهرا رويس تغير يا هوا تهرا رنا واري ريه ما ريه يا عارف هذا وان عبني أنا نكري أركي كروا ميه برسوا حكاية حل يبي كه الدنيا عن كروا أوس أوس صفر ولا سو فرها كل ما هي وري وري أدر كه تبي تخي أيا إن ور أسا تمدار يا إذا رو تالك الله أيا رفق يلسن يبربر يبربر جور بغاطة سندلي ما قرأتها ما أقوله بس تسرد بان كل دسا هو ميا سرد حاجة تقول سرد سبرك وسوف هي كره حنوك قاسين مش وارد شوف شوف سوتي كم كقولها إيه وارد يا ملي هو كحنا قام مو قولنا ميا كقولي هذا هيا هاي تهرا صح واستو غير يا وريا واستو غير يا وراني قوم من بال هاي تهرا صح وريا ميا وريا والله يبلا يا طلا راح أقول ها ولا أدير كويت بدك يجي ها أيه ما له يتيم أيه لأنه وش حاطك بارس أيه مرة العالم كان وش حاطك أيه اللي كيوي لو كنت ندرسي وانكر ساعات بان نحصل أنا وقعد أول ما قالوا ما كان يشرب قرنسة أيه ساعات بان نحصل أنا صلاة وني ولك محاك الصيح أيه إن ولي جيني كنت بدي أقول لكم قيم وريا تبدأ إذا بيجوا مقرا وارشوف شوف شو زين إيه بخاله إيه هي أغيرة أيها السلوش حاطها فوت دي بدك يجي خلص لرب يدي يسوي آل ميا كوري تهرا صح تهرا صح أنا استغني أنا استغني يوم هذا قولي جا بين أنا لما تشرب حلوة دي وأنا استغني هذا بره قاتك أكمل قان ثاني يوم وانكر يا وارو أنا وانك هيك أسي أنت أنا كم رقام يوم أفر من شوط عن فين طيب هيا ليد الرع هيا ليد مرع تدنا إيران أكو ميرس كمرسان يورنا أبى كتير بريها لقوي أه واسكي قبسيهم كراس واسكي خاطبة ها أنا قاعد كويبني حضر لقوي نفسه يقف نفلي هاي حمار سكين لفتار دبر كسرة تا سبون كذي غلطة لام ثام من وناكرو قال له يتدو كوريوري وإحنا عاصم كوري يلا يبغى كرر ميسو هاي بركي تبغى قصر كذا كسرة نعبر ما سرعنا هاي بدنا نسري ويجي هذين أي ولا الكلام ده نقوم كره إلهي من يقول أيون بوارن توراش نقدر نقرأي أنا قريت بره خصلا أنا نحن ما يود تقارنا لما مر كان صري أيون ليه دعبة تدنا وحكي قصه هذا ويتي واتع ده كان عمر كان صن غي قبل يوم شكت والويد بقى أوه حفل بقى قاعد كاغا سيدر أنا كي قاس ورجعنا كنا الله زميه شوك شوك شو تقول إيه مكان يقوله؟ من برا عاد. وانت ما قبل. وانس والله هذا لنا. وانس محمد سني. وانس ورا يسمي. ما نبغى. أوه هذا نبغى الكل يقول قفتي. شو تقول يا ما يقولي. ها. تهرا صح. تهرا صح. ها. أنا استخير أيه. ريا وده محسن. ما رضا ما رضا كلام قفتي. تبي فانتي. ها. ما رضا كلام. ودي أقول يجي قفتي. أنا إلاف. ها. إلاف. ده مكان كاتي كلام يقح ماله. مكان كلام يقح ماله. ها. أنا كاوي. ما هنا. وياه. أري إلهي قرن يده تبغف له برسكر منه لا يوب لا يطلع إلهي يا إلهي أري السلام عليك بختي يوم أرماه ترى أنت سورين كبار قرن إني كأنك قاده بابا يسيق كين له وأنت أنا كي بابا الله يرضى عليك سبحانه ندك له ترى سمع السلام بختي يا قانا أري عليه قبل كره يده نام دون تياك تذكي عنك هذا كل ما ترى الله برا عن كلها الله قوم حايو مره وا كان نكي لها بل قلت انا ينبر كو قادني وحلو كو كو هذا يدع عديد هات خسر عيا انت بختي يوم ما قف سلامه هري يعني تطكم انا نيك يعني واحد سن كرمي نادوا سان ويا لما هذا نسكر نك عرنا كيف بغى يعني دفتي قبطها هو قاعد انا متي هو صار نعمل له تلا أنا كنت قبقي قبل مرة لعل مكان هذه كوار كمارة هم بتشوف خلاي بحياه أبو مركي هذا يرى كوار تيجي بقول سلام ها مقرن سلام أريا ما بنا الله الله طبعا إنه بالله الله يعكس ورحمة الله لنا بور تبارك أنا كبختي ورحمة كبختي ما يورد قتيرة
إيه دقي سو أراد بختينا سوا بختي إيه بختي بارك إيه بختي وأنا دمارة لك بختي إيه بختي نيو بختي خالي مقالة دمارة دقي تقانا يا إيه بختي يلا ريقه بختي حتى انا كاب بختي يا الواد قلت لي وان كانت يا انا ريقه بختي اللي لعبك قوم لي قف وران يبا لي يو نف ويد تونل اسمو رابيه وحاق هو كو دارت ام ظلم انت ترى اريا ها ريقه بختي بقى نس وان كانت يا اي بختي اي بختي بختي مكو اكيد بختي فنان والله هنا برت لقى غادي بالله يا الله يا طن ما خسبا نس هاي ايه ما انا اللي بحني سانو مقاله سدا ددك عادي قام نكدك يسان ومنودي بيسان مريم سو والله بلا طلع سخينا قرا وما كم غير؟ أنا منودي بيسان، محي تدرسك نجيك يعني، فكان ما عملنا هذا، حين نجيك يعني سان. على الخرم قبته. قال على الخرم قرده من نودي ب. هو قال لي من خلنا نلبسه شغلنا. نقول له بهم. أريا. شغلنا صوت دنتين ومقالة. والله يبان عندك تجينو ب. واحد أريا يبوي سان مقبل مقالة كسر قرب waraa ilaa igu xalootay shanta ka wasalka loo tagaayo record kaan la nimeeydaan sameeyneen mobile xunaan mid kale boodnimay aan ka hadhayno baqtiinay aan dar gaadbiida noo dhiibinay waranaga maxaa nimeeysan muqaf ama ahoon xaq islaatan karee wariya ma ku sheegna ha naga tag hadaba deynaa werlaa ku barkayay war ku xishoonnaay wallahi oo billahi ina tagnaan kari waayo samar wax da wareeg maaniga ha wallahi sarriishada ya bala waxaad aragtay dulxumaanteedana aad aragtay laakiin quwaddu igu jirtaan aad warkaan tan naga tagay ilay nima garanaysid waad nagu xidhanaysaa wana nagu guri joogna noogu soo gashay anagoo si walba ka qadin karimayno qof taleefanka kaga hadli karimayno oo dawladda u tago waxa taa shaqaysiye baabuur baan doonayaa ord al lagu xidhe war dawladda la xuniga ma yaalna shacabka asan ku midna hay'adan dawlad noqonayno tan aanu doonan lahayn iyo booliska aanu isqor lahayn shacabkiina asan ku midna hay'ad wallahi banaan tigi jiblaa yatla wariya noqonaysan kama xuno baabuur wariya igida baasha wagu waan baashi igida igu waan والله لا قاري هو قال لنا ولي وكبيرنا وانا كنت قاتلنا نمويان هذا انا كبير كان وسط انا من بقول شيء شغال ندير خبر يا نايرا يبري قرا طب انا انا قاعد يا الله وخا سو جن قف ما ما قال جوجو ما انا رودين لا غير كيري اه وتن لا سو غراي اه انا كو غرانا اي هودل ها كان انا جيت ده هودل نجي ده الا هودل كان كلا منه ما كو برنا يا مننا سابك على سيده ها يا ها saabanka maxaanu xalweyn walaa weel kaanu xalayna ani miga saabanka baastada mana baastada ibiina qoon baad yahaystaan iga he wadad baastada ibiina qana waxaanu shaqa kan yimi kaala yo noogi ma aad ku dheer raac ku adaa reer miiga way soo tilmaamay oranaya bas tubri mid noogi nasiida yo noogi ana qabsan deel miga ama kaana xamaam ku geyna mash ana miga la wal boon tuugne saaban kuno kuduba gelayna anigu ha ragal anaga qof la wadaa lagu moodeeyay madna soo raac mad naga deen faraa bal mar way meel kale kale shaqo weey qoys ay wax qori ha ka shaqaynayo shaqada ku direyo oo inaan ku direyo haye shaqada fi sara dewana saray wasiiba saray war ma sarayno shaqada ka wax aad iyo noo shaqniyo ma asad ninka noo warheebtaad noo lugu basta kareem kare ka sabay fos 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 bay basta ha oo shaqada dirati me war yaa anu basta aan karnay wala shaqaan dab saray wasiiba dadu karnay hada ka shaqaan saad ka qorsay wala faraatin baan xalay waran ugu shaqo aad iyo aad ninkay ka reebtay shaqada inaan magaal ku shaqeeyo ma sheegaysan iyo may may way waxaad noo reebaysan ninkaan ku wadane yaa sleefan waabe hermin kumugi ma naftaad moogi ninkay wariya yeena tubas ku garaam ala roor la aan ka gala laakiin oo nisimaanta ku shaqeeyo yaa ma naftaan bay qadhay yaa hadii qadhay waxa taa inta tagna mesh
waxaan ku nidaahnaa yaanu kuwa xaggaale kaba soo quustay marka mayga roobka yimaygaan iskala guro magsaweynu qofkuna baliyada ku midhib tiro maaha iyo banaankana uu mulaaciyeeyo daadkii maalkuna samaaday micdee kuwa dadalo margi balaqa awrkuna midhib tiraa dii midka sararta kaga dhigo mar yarta iyo adhaxdi iyo inta mar yarta iyo adhaxduna midab gaara leedahay micdiisa loosheed doobtana maraaciyo madhaadhkii cadaadii inta midhaha bixisay maajeed tubi dhamma kuu ka siman yahay mahad ee basugan tahay ayaan kugu masaala dabatan inaad sidaas inoo doobo u jirti miisa dee laakiin anigay doobboodi mayse ragga ku odhan jiray midaan kuu sheego xaggayga laguma idhaho mahablaa ha waan garta waxaad ila midab tahay iyo baarqab iyo waxaa wa ka xanaaqa deen arkaale adigu tiraad waxa ku taa waxaa lagu idhaha waan ka baqayay ilaa kuma jeclaadeena markii hooyada ay maagtay baan soo dununacay reer magaalka caashiqiis waa roodhido kale haafeynnimadii inaan tirada ku riyo baan kuhaa mahablaa lagu dhaha hawaanan ku odhanayn waad dhegayso iyaalka iyo maatadu lacagta way dabana shlaya ninka lacagta le caashiqa uu ku dhaashta xayraan jacaylu degdari baa ku soo helin dhabankaaga caruurtale hadduu adiga kaa leefa duqadaha wejiga waxaad naasaadhi mooddo niqaabkaaga weynaa ayaad halabsan doontaa baa lagu dhaha waanan ku odhan waariya deanu gabadha caay maayo waxaan doonaya gabadha guursada maya waafka dambe waa softa waxaa lagu idhahaa kale hudheydhaha iyo bacadluhu way kala xanaaqaana shaadh u labaatan siniy isagoo tobanka qaada adduyadu waa halkaa labadiisa gelino horeba loo sheeg reer magaalku caashaqa ila way ka baqayaa aniga naxayn anigu soo dardhigaya aan ku kilinkileeyay xamdey aniga may raaci baa lagu idhahaa ahaaye markaa waan ku kilinkileeya yeenaartaas waa caadi hadaad kilinkilaba garay naga tag oo naga tagda hadda maqlabi aa ku madowey yaad nin caadi ahay waa yeenaade waxaa wax dhaama ode magaaladan ninka aan garanaynay noocaygaasa sidee buu ku helaya dumarka wuxuu ku helaya taa kuu sheegay mid kuu dhaantaa ma jirto wanadkii baan kaaga miisa oo waxaan ku weydiiyey miyaanay rag ka ganacsadoo ragga dumarka ku daro oo uma dhar boolisa u qaateen oo u tuqunduqiyey uma xaajo kaleba ha galeen miyaanay jirin oo magaalada joogin ma jiraana qof walba afkiisa ku doontaa afkiisa ama lawyer buu qabsanaayo dee lawyer baad qabsan lawyera ha oo lawyer kumsiga qaadanaya dee waan kula saayirayo waariga maada waad umeed ninka waxaan ku hadlayahay dee ha dee naga tadaba adigu lawyer ma waariya adiga ma waxaad ku hadlaysa anigu ma doonayo wax kula hadla hadaba aniga ay ku tiixina iga qaadinaa hadaba ilaahay ku barakeeyey bal qaad hadaba dee qof beena la taageero la fadhiya soo gartay maaha dee miyaad see reer miyiga iska yuurursatay xaafadda si ah wariya dee hana dul yuurursana ilay magaalada wada laydh bay leedahay dee galo ilay tuulo nagamaad garane isii tabawsho goortuna waa iska casorada qoraxda waa dhacaysa dee orod magaalada indhaa u qaybiyo hadaba lali waarina magaalada anigu magaalada cid kale ka garan maaye anigu haadhe adigeedi ya arda naga tag adiga lahayn dee kaale waaye meela kaga adhayge arya inaad artaba yaadhe ma wallahi waa su'aalas war mugta kaale anigu iminka meelan kaaga adho ma joogo adu ha oo hadhista yaa idib gelisay taqaana aniga ma maana ka madhu iyo meela tag gara tokon arla tabliqin min hina ma wala baxsanini naga hal oo de naga tag naga hal waahay aga kaaga hadhay ee way hadana tabagal anaga tagna mari waa iska tag walahi ninka duminimiga ilaahay jiif halkaa saaad u naxsantay aad noogu soo naxsantay yad qof islaama ahayn naga tag baanu kaa karweyna wallahi hardhiman wallahi waad garirisaa waad garirisaa wallahi ord naga tag car iga dabakaada oo maanta kadib sheegaba mari oo wakhadiyaan buu iska taago naftaa ilaahay haya waxa waa gebigeega ma jiro wallahi intuu rakaystay miyaan beri ha shaqaystay ba wax waanaba kuhelay waxaan waa xaniyo wadnaha saaibodiyo layna meedkiisa qaadi anugu dayma taqaani xoog xoog ilaahayba yaa